إلهي يا مهضلة استاذك ورقة بطان بمال مهان وحان كسوغنين قبل كشبة يرد اللحق ديك مو يمكيس عادلة يرهاق عالة قارهان ديقانك بركة ديريميت استاذ هرو اقيدين ديقان دا وحان كسوغناي مدح كلا دوان سيد مدحويني هوري ادل كان سوهو قامي شيخ شريف شي احمد ايه مدحوينيه دولة قبلات كير شبة يلا مدحوين على عبد الله حسين علي قود اللابة جوجل نبضات او ماشي اسكفت سن oo lagu xallinayay khilaafaadkii dadka beelaha khilaafaadkii dadka walaalaha ah soo kala gaaray aan gogoshi maadaama ay socoto si habsami leh ay u socoto haddana deegaanadu deegaano aad u baahad weyn waaye tabashooyin badan iyo culaysyo badan oo kala duwana jira marka maadaama akhyaarti iyo madaxdi ay joogan banaanka soo baxeen oo ay banaanka joogan fursadahaas waxaa looga faa'iideystay in la xaliyo beelo walaalo ah oo wada dega degmooyinka cadale iyo aadan yabal sida beelaha agoyar gaabane iyo warsangili ee runtii tabashooyin yaryar ayaa jiray dhimasho ma dhicin laakiin balaaya waxaa la yiray daba la qabta ma lehe foo la qabtay leedahay saas daraaddeed marka wax badanaa laga hortagay xal badan laga gaaray gogoshoodina gogoshaan gaar looga dhex waday maantan ay soo gabagabowday oo laga gaaray runtii horumar aad u weyn madaxda meeshaan joogto soomaalidu waxay tilaa gogol wixii loo fidiyay kama badna laakiin tan wixii loo fidiyay way ka badan tahay saadka warqabtaanba gogoshaasoo kale waa dhacday mid kale ayaa hadda ceelbaraf ka furan deegaano kaloo si yacnii ayagana gobollooyin kalaa ka furan meelo kalena waa laga furi doonaa si guud marka waxaan leenahay gobolka shabeellada dhexe iyo guud ahaan hirshabeellaba tabashooyinkeeda iyo culaysyadeedii guulo bilaabaha laga gaaray madaxdana uma qorsheysna intay wax ka dhiman yihiin inay ka laabtaan saas daraaddeed waa bogaadinaynaa waanu mahad celinaynaa maalmaha soo socdana wax badanood ku faraxdanaad maqli doontaan middaan maanta la soo gebagabeeyana inta la bilaabaa la gunaanaday heshiis buuxana laga gaaray waa mahadsantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh